ورقدن وحا عوان لوغا دغاي شروينها باشا على الروبل وحينا كسعتا باشا على الروبل ادكتا مغالدا مقدشو ورقدو وحي كسعتا او لولا جيدا باشا اما بلوين تبهب قال markii laga reebo beesha reer Umar Ebeker oo iyagu shirkaas hadda socda aan waxba ku darsanin ujeeddo tabasho iyo talabixin annagoo ah beesha reer Cali Roble ee degta magaalada Muqdisho waxaan nuqulkan ku cadeynaynaa bayaankii iyo qodobadii ka soo baxay shirkii maanta oo taariikhdu tahay 26ka Juun 2023 ku soo gabagabowbay magaalada Muqdisho gaar ahaan Hotel Barkulan markii aan aragnay khilaaf ka raagay ee dhex yaala beelweynta Bahabgal markii aan aragnay ka qayb gelid la'aanta beesha reer Cali Roble ee degta magaalada Xamar iyo beelo kale aysan ka qayb gelin shirka ka soconaya degmada Cadaado markii aan aragnay in dantii gaarka ahayd laga hormarinayo dantii guud waxay wax garadka beesha reer Cali Roble soo saareen qodobadan soo socda qodobka koowaad beeshu waxay cadeynaysaa in beelweynta Bahabgal oo anagu aan ka midnahay aysan u dhamayn shirka ka soconaya degmada Cadaado. Laro beeshu waxay ku baaqaysaa in aan laga shaqaynin burbur iyo dib u dhac ku yimaada beelweynta Bahabgal. Saddex beeshu waxay ku baaqaysaa dib u heshiisiin loo dhan yahay iyo in laga shaqeeyo turxan bixinta khilaafaadka jira ka hor intaan la qabanin shirweyne guud oo taabanaya masiirka ummadda beesha Bahabgal. Qodobka afraad beeshu waxay cadeynaysaa ama ay ku baaqaysaa in loo dhegan nuglaado baaqyada iyo tala soo jeedinta wanaagsan ee ka soo baxaya beesha iyo cuqaasha reer Cali Roble si loo gaaro israaca iyo midnimada aan tiigsanayno wabillaahi tawfiq. Saxiixayaasha warqadan idmay oo ogolaanshahooda lagu qoray nabadoonka beesha Cagdheer nabadoon Nuur Axmed Xuseen Haldha, nabadoonka beesha reer Barrow Cali Jiis, nabadoon Cabdulaahi Diirshe Ilkacse, nabadoonka beesha reer Gadiid Cali, nabadoon Ciise Shidane Cali, nabadoonka beesha reer Cadceed Cali, nabadoon Maxamed Cabdi Xabad, nabadoonka beesha reer Sharmaarke Cali, nabadoon Cismaan Cali Maxamuud oo ku magac dheer Cismaan Geljir. Waa shanta beelood ee reer Cali Roble ee maanta meeshaana goobjooga ku ah diidanna digsiga ama dheriga dabka saaran oo afarta dhardhaarood ka kooban laba ka mid ah haddii la saaro digsiga wixii ku jiraahi waa daadanayaan. Laba jufo oo mug iyo muuqaal leh ayaan meeshaas laga tixgelinin oo ka maqan dherigayaanala ka daadin bayaankiina halkaas ayuu ku dhammaaday. وبالله التوفيق.